baraf anna waa duug marba ana la murti gaabe goosto aska ahe waa duug marba baraf abo oogina la faa bismillah war af ingiriiska la madax boodan ka saaxta am ka seen mugtay gaari ma wato bas qaldana raay barafka adduunka ugu xumaa kaas ila hadda xataa history ku jira mareekanka waxa la barafka ugu xumaa waaye dhahan ugu dambeyntii ha inta qurbaha aad ku jirtay ha ilaa iyo Soomaaliya laba shay oo kugu yaab badan noo sheeg bal maxaa kugu yaab badan laba shay oo kugu yaab badan oo maxaa ah waxay ahaadaan waxa adigu kugu yaab badan oo la yaabtay ha nal rabaa wallahi yaab ma badmaana meeshaan yaab mar walba iska yaalaamo waa looga laakiin laba bisaan soo koobnay yaabo yaab asriyan baral wallahi horta waxa igu yaab badna yaabna ma dhigi kariye ko markaan wadankan soo galay aha af ingiriiska la madax boodan ka saaxta am ka seen mugtay aha wallahi billahi horta maanta taariikh waay oo iga dhumeenin 2007 ee ahayd ano 3 months joogay magaalada shaqo bilaabay gaari ma wato shaqan bilaabay hooski bin ah shaqadu waxa igeeyay bas magaalada dhan Columbus ay hal bas ka shaqeeyay oo hal nooc ah laakiin number kale ku kala duwan yahay ma fahanta adey 2007 bis saddexaad waay match saturday waay bas qaldana raay barafka adduunka ugu xumaa kaas ilaa hadda xataa history ku jira mareekanka waxa la dhaa barafka ugu xumaa waaye dhahan oo maalintaas emergency state ah maas wax shaqo eeday malay wax baxay malay heenas ahay shaqada maalintii early soo baxnay tuwan ka soo baxnay bas waxaan soo raacay marka ani oo bas waxaan rabaa marka oo 16 arta bas 16 aan rabaa wadadaas marka aan baska ka raacay hoteelka hortiisa ah bas 16 i bas 87 marka anaga number maba fiiri jiray mugtay wa askara ajir le maadaama ay halka la riihin 16 ka u qaba marka aniga 87 raacay abaabay meel kale u socday bismillaah soo u socday marba meel is igeynaayo stop kiis igeey marka bas station ka stop kiis meel u dambeysay markaas oo idhahay maam soo dego idhahay barafne banaanka mabla bixi kara barafka wuxuu wataa qabow zaaido wataa wuxuu wataa dabeel wuxuu wataa roob barafka biya ku dhex jiro oo dabeel ah qabow ah marna markaas waxaan wataa goon khafiif ah kabaha hoteelka loo shaqeynaya kabo madow leel rabi xataa kabo oo teen shoes xataa mooto hada baraf xogaa yar xataa in kara mooto kabo baraf loogu talagalay ma ahan kabo waxaan wataa kooy caadi ah oo kii Soomaali ragga ku xarugoonayeen camal ah gishanayeen kaas oo naageed ah oo madowgaas leh hoteelka laga kabo oo madowgaas leh igu jiraan waa dacs caadi ah lugaha qabowga miga ilnaayo jaaka fiican ma wato wadanku waa ku cusbahay dharkii qabowga loogu talagalay ma wato warar ada maalintii 2 in the morning 2 PM ilaa habeenkii 8 baraf la ibdaayaan liqsaa waa xisaabo subixii may 8 saacood duhur waa okay duhurkii 2 o'clock 2 o'clock ilaa iyo ilaa habeenkii 8 PM waxaa waaye ilaa iyo lix saac miya meelaha socda waa ka badan tahay umaleynaa barafka adduunka igu daay qabow dhar fiican ma wato baskii wuxuu iri dag adii 17 ilaa 6 saac meelaha socda kii baawurka wuxuu iri dag markaasaan dhahay I need leen ku kasaa markaas bis markaan dhahay I need 95 markaas uu dhahay waxaan dhahay I need Cliff Lamoris marka meesha aan joogana waa meel la dhahay Carol Road haddii xataa waa soo lugeyna aan dhaw barafka haba igu sii duee aan guriga imaan karaabo waa ii dhow yahay Cleveland iyo waa runta ay Carol Road isku dhow yahay oo ii dhow yahay laakiin ma aqaan magaalada ku cusbahay ma hooyo marka wuxuu i dhahay you need Cleveland Morris markaas uu leeyahay cross wadada Morris cross you need 95 bus ka 95 ka mara meesha 95 ka mid ku qorantay raac marka wuxuu i dhahay dhagna ma kasooy markaani waa iska soo dego isoo dajiyay meega iska taaganay waxa iimaana wadadaas marka waxa mar ay dhismo waxa iimaana 87 kala ay iimaana marka 87 oo basid kiis leen taaganay hadana ma raacday leh 87 marka aniga marka intaana korin waa dareemin oo wili 87 yahay waxaan dhahay I need Cliff Lamoris leen dhoya marka aniga intaas la aqaan kala ma kasay af ingiriiska marka asagayna dhaw wuxuu leeyahay Morris cross eh ma'am waan gudiga kala ha Morris cross ma'am you need 95 bus ule
بس كلاين فايف قرطة وباهم بس أنا وحو إيد هاي ما بفهموين وين بهي أسكت هاي برف أنا ودوك مربا أنا لما رفت كي جاوي قوش تو أسكت هاي فاهم ودوك مربا برف أبو بسم الله ورقة بوغس أقول دعي لح بل أنا رفت صغير صارنا لح بلوت أنا حنون صنع قعنت على قبوبة قلي ما شقي سكرة ما قبي سكرة هبين مسيحنا أي مالي مسيحنا أي قعنت على راجل أو مراجل صاري نطن لي لينا مال أركا قبوي لي راجل ما عرفت ميا ما قام قبوي راجل ما عرفت ميا بس وحالي لا نطن وحقب تتملهن هذا اللح بلوت أنا صغير صارنا مركي يضم إليه حس يقر قاري ويل كشقي أو كنت مع الله برف كشقينا أي ماشي أو برف كيلبك يا دكتور برف كشقي أي لفران لوغا كقلم أوه wax marka shaqada laga soo siiyay oo markaas ay marsanayeen oo jeeljeel amalay kiya iska mariin ma alxamdulillah kiya bilahay daabi ugu daryo marka war maxaan kaaga daalina baski oo basiidka sa u taagna oo 95 la igu imaanay markii dambe wadadii Morris oo freeway oo furantay aan wax arkay 95 markaas aan wadadii furneet aan ku cararay waana baraf baawurta hata markii baawurka ay ka qabtaan hata ma qaban karaan le wadadii waa baraf magtahay markaas hal mar le hoonka xalaftaan waxa ku dhacay leh hoog leeyu yari markaas aan 95 fatay asigii oo socorama aan garay markaas oo leey hayo crazy man what's going on you crazy markaan ma baad li karamay heedka bas oo noorta aan fuulay ka heedka baska ka dhaxshidan markaan dareemay kuleelka ilkiheega mar oo saano kalaan wata maradii afka gili markaa صوت الكيجي ما كان يعلي كرو الكي الكي هو يجي جبر ربان الكي كرو يهوز ما كان يعلي كرو مرضي عن كشتي كي بس كو الهات لويا ما هي متهرة أصلا مركز داون تور أصعدا مركز صندى I need Cleveland more sport محل I need the phone I'm refugee I need the phone خلاص نوا كسر مكتئ بس قبل ده يدا ولا هات لي مركز سيتري refugee ومقاضي كو عصبته بس خلدنا يراعي ويدوسون تاعي كليفلا مورس يربطا كليفلا مورس وصل دافع يوري داون تون أصعد أيور لكن كليفلا مورس داون تون مركز صنعته صامر أيه من أيك ربطا أما هايل صارنات أما هدكتو حيران بدقام دقو عنده دقو مصعد ما هي كصارنا أنا عنده بدقو مصعد وابد اللي مر بعيه فعلا بس كي كصارنا أنا هايل صنعته وإله صنعته مركز سوي حيل هذه وحير ربطا يتري وحاجة جوجينا يتري كليفلا مورس ما يسكت جران جوجينا يتري behind the CFS ay rabtay xafada ah wa xafada hadda adag xafadaan waan hadda xafada aad degan yahay badana deganta ilaa xafada marka taariikhda ay ugu soo dhacday markaas ay Allah America inaa ku dhimitaa lagu ku soo diray la dhimitaa lagu ku soo diray ilmahaadiina war ma ka haya adna inta ku dhimine marka taariikh banuu ciido waa soo maray marka la ka sheekeyn doonaa marka la ka sheekeyna insha Allah ramadaan kariim aha kul ciidan garanayna malahan magaceedii يا قف كي تهاي دوجي لك ساي بالكيت ويا الله مجا مجا إيه مصيبة ماله بحانا ماله بحانا على هاي وألف جدة كوستا يا ما شاء الله مخالب بدن أساس عضو حتى وحلا صو هذا رواية ضو رواية ضو يوتيوب كذي صوب بوخدا فنانة دي جدة كوستا هل كان صور دي جاية إن شاء الله هلا صوب بوخدا شاعي ونشون على صوب بوخدا يا شاعي ونشون أنا قد أوني سال حويان برنامج شو بدنا صوت صعدة مركا كورونا فيروس ونقدر ما هذا صن ونقدر ما هذا ورا جريدة نه مشكلة أيه رواية إذن كله دهالينا نقدر ديارة إذن هاي إنسان ديب دم بقولكم مدرنا أنا جا إياه فنانة دوين إلها وين جد كوستا وحن نقول لنا هاي سداء ينوب تجلي باي باي رمضان كريم guys bye bye we love you